waana wanaagsan da wadayaal ku soo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Haga Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo Axmed Madobe ku kicinaysa beeladaga qayb ka mid ah Jubaland, shirka Afisiyooni oo ay suuragal tahay in caqabad xoogan ay ku noqdaan shan arrimood oo la isku haysto, beesha caalamka oo warbixin ay garan waayeen hoggaanka Soomaalida soo saartay kuna qasbaysa in la dhaqangeliyo, musharaxiinta oo iibsanaya hubka ugu badan ee suuqyada magaalada Muqdisho lagu iibiyo, iyo Sacuudiga oo shuruud ku xiray dadka cimreysanaya inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir subscribe, saar gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto aan naga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 7 bisha Abriil sanadka 2021. Warkii oo fidsan xog soo baxaysa ayaa waxa ay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay kicin ku bilowday qaar ka mid a beelaha degan Jubaland si ay uga hor yimaadaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. Qoraal lagu baahiyey bogga wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa looga warbixiyey kulan wasiirka arrimaha gudaha Jeneraal Mukhtaar Xuseen Afrax uu Muqdisho kula yeeshay odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Jubaland, kuwaasi oo cabasho ka ah maamulkooda. Sida lagu sharaxay qoraalkan, odayaal dhaqameedka beelaha dega Jubaland iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaas ayaa u gudbiyey wasiirka wasaaradda cabashooyin ku aadan sida ay ku dhisan tahay dowlad goboleedka Jubaland, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkan in odayaasha iyo siyaasiyiinta la kulmay ay caddeeyeen inaysan ku qanacsanayn maamulka hadda ka jira Jubaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madobe, iyagoo dalbaday in Jubaland laga dhiso maamul loo wada dhan yahay oo la wada leeyahay. Waxay caddeeyeen, ayaa la yiri, inaysan ku qanacsanayn guud ahaanba maamulka Jubaland, isla markaana ay daneynayaan maamul lagu dhiso si wadar ogol ah, damaanad qaadi kara nabadgelyadooda iyo isku haynta wadajirkooda iyo horumarkooda shacabka ku dhaqan maamulka Jubaland, ayaa lagu yiri qoraalkan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jeneraal Mukhtaar ayaa lagu sheegay qoraalka odayaasha beelaha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubaland ka dhageystay cabashooyinka ay u gudbiyeen ee la xiriira caqabadaha ay ka wajahayaan maamulka Axmed Madobe, maamulka hadda ka arrimiya Jubaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madobe, iyo dowladda dhexe ayaan lahayn macaamiil wanaagsan, waxaana ka dhex jira khilaaf salka ku haya doorashadii u dambeysay ee markii saddexaad uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. Dowladdan uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo oo si adag uga hortimid dib u doorashadii Axmed Madobe ayaa mar dambe u ogolaatay in si kumeel gaar ah muddo 2 sano ah Axmed Madobe uu hogaamiyo maamulkaasi, inkastoo taasi ay dadka qaar ku sifeeyeen in dowladda aysan ka wada laaban karin go'aankeeda. Laakiin sidaa lagu qanciyey dadka reer Jubaland iyo dadka kale ee u arkayay dowladda in carqalad ay ku tahay xasiloonida Jubaland. Haddaba tani waxay u muuqataa oo dadka qaar ee reer Jubaland ay ku sifeeyeen in dowladda Soomaaliya ay kicin horle ku sameynayso beelaha degan deegaanada Jubaland, taasi oo caqabad weyn ku noqon karta in Axmed Madobe tallaabo uu qaado. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe waxa uu wajahayaa culaysyo siyaasadeed oo aad u xoogan, waxaana ka mid ah culaysyada uu wajahayo in tan iyo markii dib loo doortay uusan soo magacaabin golo wasiiro oo loo dhan yahay, waxaana taasi ay keentay in dadka qaar ay u arkaan Axmed Madobe xilligan in xilliyadii kale uu kaga culays badan yahay. Shirka Afisiyooni ayaa laga baqdin qabaa in ay hareeyaan caqabado aad u xoogan xilli maanta la filayo in dib ay u furmaan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya ay sheegayaan 5 qodob in ay sabab u noqon karaan in shirkan lagu kala tago. Waxaa tan iyo daraadba hakad ku jiray shirkan oo qorshuhu ahaa shalay oo talaadaha in dib Afisiyooni uga furmo, iyadoo iminka ay soo baxayaan 5 qodob oo ay suuragal tahay in ay fashiliyaan shirkan. 1. In la ballaariyo shirka oo laga qaybgeliyo mucaaradka si loo qaato go'aan kama dambeysa oo ku aadan doorashada Soomaaliya. 2. In laga doodo mudaxleedka hay'adaha dowladda ee dhammaaday, si gaara madaxweynaha baarlamaanka, si gaara madaxweynaha Soomaaliya uu qoro warqad uu ku caddeynayo inuusan ahayn madaxweyne islamarkaana ka dhammaaday mudaxleedkiisa oo uu yahay keliya siyaayaha xilka madaxweynaha. 3. In laga wada hadlo arrimihii ka dhacay 19-kii Febraayo magaalada Muqdisho 2021, kuwaas oo ahaa weeraradii loo geystay mucaaradka. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale diidmada Farmaajo ku raacsan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor.
إن لغا وضا حدلو أمنيغا دورشادة يعيد السوغيسة ما داما قار كميدا عيدا مادا قارنك لغو إيدي إني كاقب قاتين ويرردي معاردك شن إن حلك لغا قادو تلياش عيدا مادا قاركود كواسي أولا شيغي إن أي دور كلها ين قلالاسا كدعي مقدشو سغالي توانكي فبرايو سيقارا تلياهن نبات سوغيدا فايد ياسين أو كميدا شخصياتك أوغو أود بدن دولدا وركان هلني ايا حقيقيه ان فيلا الصوماليا ديدنتهي ان قضب كان كتنازشو هلك ان عيده كلي اي ديدين ان كتنازلان وانا شخصي لو اركو ان او شركه بربرين كرو مارك لا ايغو فهد ياسين حاج داير يا ود او كلي هي دولده فدرالك الصوماليا فيلا الصوماليا يا وحي ديدنتهي ان وحي اسبدل لوو سميهو شركه يو ان دودا 17 سبتمبر ايشيسكي لغاري ميل كل لو ويعيو وعانا تاسي اي كنتي ان اي كددان احمد مدوبي سعيد داني ان مدحوين فرماجان اي واركان شخصي ديدان ان وحور مرا لغا سميو دين عشركا بيش عالم كايا وحي سو سارين وربحين اي قران وايين قودان بهو غانك الصومالي دا يدو اي دونيان ان اي كوعدا ديان هو غانك الصومالي دا ان وربحين تاسي سيدا اي تاي اي اوفوليان اسلامر كان امد الصوماليات اي ستو سو غفرحيان بيش عالم كا وربحين اي سو سارين وحا ديرا دا اي كو سارين ان بيش رمضان اي سو غليسو اسلامر كان اي رجينيان امد الصوماليات بيش رمضان فدلقي دا هو غانكو دا انتنازل اي كوموجيان qoraalka ayaa lagu yiri iyadoo Soomaalida ay diyaar u diyaar garoobayaan soo dhaweynta bisha barakeysan ee Ramadaan beesha caalamku waxa ay muujinayaan rajo ah in mabaadiida aasaasiga ah ee milicsiga dulqaadka iscafinta iyo dib u heshiisiinta ay weerseedi doonaan guul shir madaxeedka oo ay yeeshaan hoggaamiyasha dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada xubnaha dawladda federaalka Soomaaliya qoraalka beesha caalamka ayaa sidoo kale ku baaqay in la ogaado hirgelinta geedi socodka doorashooyinka 17 September saahibada caalamka waxay ku boorinayaan in wada hadalkan ay hormuudka ka tahay Soomaalida isla markaana ay Soomaali leedahay uu horseed u noqon doono xalinta dhamaan arrimaha taagan in la ogaado hirgelinta geedi socodka doorashooyinka ee 17 September heshiiska noocan oo kala oo astaan u ah midnimada iyo u damqashada daryeelka dadka kale wuxuu muujinayaa hoggaan iyo daneyn ummada Soomaaliyeed isla markaana wuxuu noqon doonaa hadiyad bisha Ramadaan u gaara dadka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka marka la eego beesha caalamka oo intooda badan ah dad aan Islaam ahayn ayaa gartay muhiimadda ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo in la iscafiyo halka hoggaanka Soomaalida aysan wili arintaasii ku baraarugsaneyn suuqyada magaalada Muqdisho kuwooda lagu iibiyo hubka ayaa mashquul aad u xoogan laga dareemayaa iyadoo dadka ugu badan ee hubka iibsanaya la sheegay inay yihiin siyaasiyiinta musharaxiinta ah oo horay caqabado kala duwan kala kulmay Villa Soomaaliya dabajeexa baasuukaha dhashiikaha iyo waxyaabaha kale ee la midka ayaa ka mid ah qoryaha laga dareemayo in sare u kac aad u xoogan laga dareemayo qiimahooda waxaana la sheegayaa in la kala siisanayo qiimo ka badan kii hore loo kala siisan jiray laba jibaar taasi oo muujinaysa in diyaar garow dagaal dalka qayb ka mid ah uu ka socdo isla markaana aan lagu baraarugsaneyn dawladda Soomaaliya 19 Febraayo waxaa weerar ay ku ekeysay hotel ay degnaayeen Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Hassan Sheikh Mahmoud iyo Sharif Hassan Sheikh Aden iyadoo maalinka Jimca ay ku beegneedna ay weerartay Hassan Cali Khayr iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dibadbaxyo ay hoggaaminayeen taasi oo xaaladda ka dhigtay mid aad u culus waxaa wararkii ugu dambeeyay ee soo baxaya ay sheegayaan in tani ay muujinayso saansaan colaadeed maadaama weli doorashada la isku afgaran la yahay ugu dambeyntiina dawladda Sacuudiga ayaa daawadayaal waxa ay shuruud ku xirtay dadka doonaya inay ka qayb galaan imreysiga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan xilli weli dunida saameyn xoogan uu ku leeyahay xanuunka coronavirus dawladda boqortooyada Sacuudiga ayaa soo saartay shuruud horle oo ay ku xirayso dadka caalamka kale ka imaanaya ee doonaya inay tagaan cimrada iyo kuwa salaada ku tukanaya masjidka xaramka laga bilaabo bisha barakeysan ee Ramadaan marka ay curato wasaaradda xajka iyo cimrada ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in kaliya dadka iska talaalay cudurka coronavirus loo ogolaan doono inay gudaha u galaan cimrada
sidoo kale waxay bayaankaas ku sheegtay in saddex nooc oo dad ah la arki doono waa kuwa talaalan, kuwa qaatay labada goojo ee talaalka, iyo kuwa qaatay hal goojo ugu yaraan 14 maalmood ka hor, iyo kuwa uu ku dhacay xanuunka ee kasoo bogsaday. Shuruudahan oo wasaaraddu sheegtay inay dhaqangelin doonto bisha Ramadaan ee bartamaha bishan Abriil loo oran doonta ayaa waxaa xilligaas wixii ka dambeeya loo ogolaan doonaa dadka talaalan oo keliya in ay gutaan cimrada ama ay salaada ku tukadaan masaajidka barakeysan ee xaramka iyo masaajidka Nabiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Siyaasadan cusub ee uu soo saaray wasiirka cusub ee wasaaradda xajka iyo cimrada Sacuudiga ayaa si faahfaahsan aan loogu sheegin shuruudaha ay ku eg yihiin oo keliya in halkaas looga tallaabi doonin shuruudo dheeraad ahna dowladda aysan soo rogi doonin, iyo in shuruudo cusub ay suuragal tahay in dowladda Sacuudiga ay soo bandhigto. Guud ahaan waa naga inta warkii caalamka. Inteenu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.